مر والبا وحن طايرسني مدحوينا ايجا فرماشو وحن لينهي سلام يا دمان مدر هير سومالان ميلك ستشوكتان ما انت هير سومالان كليان لحظة ليه فرين تيدي قارسي عدك استوق سويسو إن الكالكا هذي كان بغضوا عبد باسد محمد قاني والليجن ان ليجن ويان واني كيش اللي تبر حدا مقشاكو قراعيكوي هو امتها يدو افكار تلويدين يو هشيس كي بدا كو صابسن قعانتي سكاقعي البيلي مركي افكو دلي قعانتو دلسو قرأ عبد باسد انو قوان بانو ليه هاي اوه صاحنك ايدي كوان سكين برايا مرتمركو قيسا عبد باسد والليجن عاقل ويان وددك لان يرضو قفر فرعون ارهيسو مالاني اساقه حمر جوه waxa uu gartay oo naftiisii maalkiisa iyo gacantiisaba u biimeeyay wax ay garan waayeen ama ay ka baqeen boqolaal magac reer Soomaaliland ku jooga xamar oo dawladda la sheegay Muqdisho ka jirta kaga mushaar qaata oo ilaahay dadkaas aanu metela waxay ku dhici waayeen bisow ku dhaca shalayto markii uu dagaalamay ee uu wacdaraha dhigay ee hunwantii soo wartay qaarna laayay qaarna eriyay dagaal iyo colaad la yaab leh ku kasbaday aan idin la wadaago culadiisa bal markii hore clipkii ku soo dhawaada maanta aad baan ugu faraxsan madaxweynaha uu badi kireeyay waan soo dhaweynaynaa waxaan la nahay Ethiopia soo dhawaada Cabdi Baasid waa ninka Cabdi Baasid kasta ka shakhsiyadiisa fariin fircoon iyo geesinimada waa nin caaqila waanin ku dhacle idinkama waramayo laakiin maanta waxa ku qiyaasi karaa 1984 markii 300 qof oo reer Soomaaliland dil lagu xukumay dawladdii kacaanka ku xukuntay labadii nin ee go'aanka qaatay Cawil Cadami iyo Baashadiig booskoodii maanta inoogu jira xaqiiq weeye markaas go'aan geesinimo lagu qaatay shalay markuu arintaas sameeyay laga soo bilaabo Hanjabaad iyo Haaga Jugleen iyo Handadaad ayaa ku socotay waana la raadinayaa run baan idiin sheegay meheradiisii elektaroonig ee suuqa xamarweyne ku haystay waa lala wareegay run baan idiin sheegayaa xogaal baan rahay Cabdi Baasid ciiga xogaalsani ma jirto waxaan idin leeyahay dadka reer Soomaaliland si aan geesigeenu maalinta uu meel inooga hiilinaya aan u niyad jabin oo uu maalin kasta nin kastaaba goobta uu joogo difaac iyo dagaalka ka galo Cabdi Baasid garabkiisa laga soo muuqdo waxaan la hadlayaa qurba joogta iyo jahaneedaha iyo waxaan la hadlayaa xukuumadda Soomaaliland shacabka waan u soo noqonayaa Cabdi Baasid maanta garbiisa laga soo muuqdo waynu ogeyn inaan kii lagu dilay garoowe saynu ugu gurmanay iyo saynu garabkiisa uga soo muuqnay ilaa aynu hargeysa keenay oo meheradii loo furay lahana qabanqaabadeedii socoto Cabdi Baasid waa ka duwayay kaasoo naftiisa iyo maalkiisa wuxuu biima u geliyay inuu qaranimada Soomaaliland goobtu joogaba ka difaaco waxaan idin ka codsanayaa ummada reer Soomaaliland oo shaargaray oo isgaarsiiya Cabdi Baasid hanjabaadaha loo soo diray ila xalay kuwa qoraalkii sawirka isa saaran baa ka mid ah Cabdi Baasid hawshiisa si la jeclaan laha loo galo haddii Cabdi Baasid hawshiisa laga gaabsado waxaynu waayi doonaa nin kale nin kasta oo kale oo goobtu joogo inaga difaaca oo inaga naga mid ah nin walbaana wuu dhuuman doonaa laakiin haddii aan Cabdi Baasid garbihiisa maanta ka soo muuqano wallahi dhiirigelin iyo shidaal cusub ayaa inoo noqonaysa rumar idiin sheegayaa fadhiga halaga kaco ninkaa saaxiibkeena ee walaalkeena inan Kenya halka uu halista u galay hawsheen iyo qaranimadeena garbiisa laga soo muuqdaan idin leeyahay fiidiyowga sida gaarsiiya aad